wanaagsan daawadayaal. Weli waxaa socota duqeyntii ciidamada Ruushku ay ku hayeen magaalada Kiyev ee caasimadda Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in maanta ay noqonayso maalintii ugu qararay dagaalka, waxaana uu ka codsaday dadka ku nool magaalada Kiyev inay difaacaan gobonimadooda. Dhawaaqa rasaasta iyo madaafiicda waa mid laga maqlay duuleedka magaalada, inkastaana weli ciidamada Ruushku gudaha u gelin. Ruushku waxay ku sii fidayaan dhammaan magaalooyinka dalka Ukraine. Waxay shalay galabnimadii soo gaareen waqooyi galbeed ee dalka markii ugu horreysay. Labadii maalmood ee ugu dambeysay, dadweynaha reer Ukraine waxay ahaayeen kuwo ku ordaya tareemada iyo wax walba oo ay kaga bixi karaan dalka. Tirada la xaqiijiyay waxay ka badan tahay 10,000 inta ka baxsaday dalka, waxaana madaxweynuhu ku celcelinayaan inay difaacaan dalkooda. Dowladda Ruushku waxay hore u ballanqaaday inaanay weeraro doonin goobaha dadka rayidka ay degan yihiin iyo hantida gaarka loo leeyahay. Waxaa si caddaatay in khasaaruhu soo gaaray dadka rayidka ah iyo hanti gaar loo leeyahayba. Ma jirto weli cid sugi karta tirada dhimashada iyo dhaawaca, waxaase la rajaynayaa inay si aada uga badan yihiin tiradii aynu hore u ogeyn. Dhanka kale, fadhigii ay yeesheen golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee la doonayay in xal loogu raadiyo dhibaatada ka taagan dalka Ukraine, waxaa fadhigaas maanta iskaga aamusay oon codkooda dhiiban dalalka Hindiya iyo Shiinaha, kuwaasoo indhowaalaba lagu tuhmayay inay taageerayaan dowladda Ruushka. Waxaa jira xiriir ganacsi iyo mid istaraatiijiyadeed oo Hindiya iyo Shiinaha kala dhexeeya dalka Ruushka, taasuna waa sababta ay uga aamuseen indhahana uga daboosheen xaaladda dalka Ukraine. Ku xirnow kanaalka Daawada si aad ula socoto hadba wixii ka soo cusboonaada xaaladdan cakiran.